qodobada nooga soo baxay ee ku aragnay gaarleenkan xatooyada ah ee Sri Lanka laga soo xaday ee weliba mashruuca ahaa lagu cunay lacagtii la fadhiyey shanta cisho muddada ka badan ee la lahaa waxaa la diyaarinayaa national guard line inuu leenahay tixraaca ay soo xadeen waddankeena laguma dabaqi karaayo waxaa ku jirta in bukaanka uu cabo biyaha geedka qumbaha somaliland ba qumbaha ka baxa oo halkee laga helayaa qumbe waxaa ku jirta bogiisa sideedaad wax la yidhaa geed la yidhaa kinchi ma garanayna inuu kinchi wax lagula tacaalana garan mayno waddamada eeshiya laga helaa xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed sidiiq dhame ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland ku eedeeyey in kaalintii iyo doorkii xakamaynta xanuunka daran ee xumadda ee asiibay qaybo ka mid ah bulshada somaliland oo qaar ka mid ah u geeriyoodeen halka qaar kalena cisbitaalada u jiifaan inay u qarisay masiibadaasi waxaanu geesta kale isbarbardhig ku sameeyey habraaca wasaaradda caafimaadka somaliland ka soo saartay xanuunka xumadda oo farabaas ku haya bulshada somaliland waxaanu isbarbardhigaasi habraacyada ku sameeyey in dalka Sri Lanka ay wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland ay ka soo qaadatay isla markaasna aanay waafajinin xaaladda caafimaad ee somaliland waxa runtii aanu xisbi ahaan wax aad looga xumaadaa jinaya in meeshan ay ka baxday doorkii iyo kaalintii caafimaadka qaranka laga qaadi lahaa oo aan ummadda run loo sheegi karayn oo ay tahay tan khiyaamo cad in wasaaradda caafimaadku ay soo bandhigtay lix isha ka hor gaadhleen habraaca ugu tala gashay in lagu daweeyo ama lagula tacaalo dadka ay xanuunada soo ritaan oo cisbitaalada la dhigay gaadhleenka waxaa la daabacay 2012kii waxaa le dalka Sri Lanka kana waa kii Soomaaliland hal wax kuma kala duwana markii aanu xisbi ahaan eegnaan daraasadeynina waxaa noo soo baxday gaadhleenkan inaanu ku ahayn applicable deegaankeenna inaanu caafimaadkeenna awooddiisa iyo waxa weeye capacity-ga aanu leenahay cisbitaalada jira inaan lagu dabaqi karin dawooyinka lagula tacaalayo dan waafi farka ee ku qoran gaadhleenka Sri Lanka somaliland inaan laga heli karaynin oonay oolin intooda ugu badanay waxaana runtii markii aanu eegnay qodobada nooga soo baxay ee ku aragnay gaadhleenkan xatooyada ah ee Sri Lanka laga soo xaday ee weliba mashruuca ahaa lagu cunay lacagtii la fadhiyey shanta cisho muddada ka badan ee la lahaa waxaa la diyaarinayaa national guard line inuu leenahay iyadoo ay tahay la soo xigan karo lagana soo qaadan karo dunida gaadhleenyada iyadoo lagu deegaan ahaan la waafajinayo maxaynu haysanaa resource maxaynu ka qaban karnaa xanuunkan maxaa suuragal ah halkan laga helaya laakiin aan taa la samayn gaadhleenkan rinfreskii dalka Sri Lanka iyo halka laga keenay midna lama sheegin gaadhleenkan laguma salaynin deegaan nololeedka Soomaaliland kol haddii gaadhleen lasoo qaadanayo in lasoo qaato ugu yaraan waddamada jaarkeenay ahayd ee aynu isku cimilada iyo nolosha iyo dhaqaalaha nahay buuggan ay soo xigtay wasaaraddu ee xatooyada waxaa la daabacay 2012kii waxaa laga joogaa muddo 10 sano ah cilmiga caafimaadku intaa uu korayey xanuunkanana uu isbedelayey Sri Lankana waxaa loogu talagalay 2 sano in la isticmaalo gaadhleen keenaysa temporary macnahana waxay ka dhigan tahay gaadhleenkan lasoo xadeen lagu dhaqaayo caafimaadka ummadda in 10 sano aynu dub inagu noqonay Sri Lanka buuggeedani waxay ku sheegeen xilligii 2012kii in muddo kooban la isticmaalayo macnuhuna waxa weeye in iminka lagaba guuray buugga Sri Lanka wuxuu leeyahay Gaadhleen Development Committee sida waddan kastaaba leeyahay marka tixraaca iyo gaadhleen keenina innaga ma laha Gaadhleen Development Committee samaysay maadaama uu yahay mid xatooya oon suuragal ahayn in hargeys lagu isticmaalo Soomaaliland lix buugga Soomaaliland soo saartay buugga lixaad waxa ku cad oo ku qoran sida marka Soomaali loo turjumo xaaladaha haddii ay jiraan endemic-ka ah ee Sri Lanka bukaanka la yimaada isaga oo leh xumad wadata madax xanuun burun xanuun dhiigbax injirow ay yaraadaan waa in loo tixgeliyaa xanuunka dangu waa fiifarka waxay ilaaween wasaaraddu inay xitaa halkii ay Sri Lanka ku qorayn xitaa inay ka bedelaan Soomaaliland ku qoraan
oo ay wax weeye waafajiyaan kontagaska een todoba tixraac ay soo xadeen wadankeena lagu ma dabaqi karaayo waxa ku jirta in bukaanka uu cabo biyaha geedka qumbaha Soomaaliland qumbaha ka baxa oo halkii laga helaya qumbe waxa ku jirta bogiisa sideedaad wax la yira geed la yira kinchi ma garanayna inuu kinchi wax lagu la tacaalana garan mayno wadamada Aasiya laga hela taasina waxay si cad kuugu sheegaysa xitaa inaan editoriski buugan soo download gareeyay internet kale soo degay aanay eegin waxa weeye waxyaabaha la heli kariyo waxyaabaha aan la heli kareynin buugan wasaaradu waxay aad ugu celcelinaysaa in dan guufi farku aad ugu caan yahay wadankeena aan halkaas wadankeena inagu caan kuma hadan guufi farka macnaha wali waxay sii socota Sri Lanka iyo wadamada Saudi oo caan ku ah sagaal tiraac wuxuu sheegayaa bukaanada oo ku noqdo xanuun kari mid daran kuwa galo xaalad adag oo shock ah in isla markaana ka soo kabta in laga yaro falanbooyinka biyaha la siinayo saacadaha la siiyo xadi goon adduunyada kale waa ka macquul waayo waxa jira mashiin la dhex geliyo falanbada oo ku xisaabinaya saacadaha markay saacadu dhamaatana joojinayo biyaha inaga marka maxay ugu tala galeen markay leeyihiin saacadiiba intaasi aad bay ugu adag tahay in qofka neerasta ama beeshinka beeshin walba ku soo noqnoqoto saacad maadaama aynu ognahay awoodeen taasi waxay keenaysaa in qofka falanbadu iskaga socoto oo dhib ku keento toban wasaaradda waxay tiri caafimaadku wasaaraddu waxay sheegtay in qofka aadka u xanuunsanaya mar walba check la jeegareeyo oo loo sameeyo electrolytic oo loo sameeyo waxa weeye dhaqaatiirka baasitiga inagu meel walba ma joogan cid jeegareynaysa awoodeena iyo dhaqaalaheena intaba weyn ognahay in si laakiin la sameeyo taasoo dadaalaan way wanaagsan yihiin waxay sheegtay wasaaraddu in guud ahaan buugan aanu ka turjumaynin waaqica awoodda caafimaadkeena iyo dhaqaalaheena inaanu ka turjumaynin waxaana ka habboonaan lahaa oo inaafici lahaa qaran ahaan ummad ahaan in inta la soo download gareynayo ee laga soo xadayo guideline Sri Lanka in Somaliland mid loo sameeyo ama la soo qaato WHO ee standard ahaan ama kan leftigiisaba la deegaameeyo oo la yiraahdo maxaa la heli karaa maxaa la heli karin maxay uga baahanay maxaa looga baahnayn maxay naafacay maxaa naafacayn dawooyinka ku jira iyo dawo dhaqameedada ku jira iyo dhirta lagu la tacaalaya halkan ku qoran cidda akhriyada mar hadaan helaynin waxa ku haboon in wasaaraddu ay saacad uga jawaabto oo ceebta iyo fadhiixada iyo waxa weeye umada aqligooga la caayay laga waxa weeyaan Soomaaliland lix bilood ka hor waxa la saaray iyadana hay'adii caafimaadka adduunka WHO ayaa shaqo joojin lagu sameeyay hay'adaasi waxay Soomaaliland la qaban jirtay shaqooyin badan waxa loo joojiyay khilaaf wasaaradda iyo hay'adda soo kala dhex galay oo waliba dadan dhaqaale ay ku jiraan iyadoo la doonayo in lagu amray oo loo sheegay WHO budgetka Soomaaliland ay kaga shaqeyso in account-ka wasaaradda lagu shubo taleftigeeda oo aan u cuntamin hay'adda iyaduna ay codsanayso oo sheegtay in mashaariic wixii ayna la qaban karto la keeno oo ay ku haboon tahayna inta runtii in hay'addii WHO shaqada weyn inay la haysay ummada loo cadeeyo sababta shaqadii looga joojiyay booliyadii oo ka qaraxday wadamada jaarka in cases laga sheegayo lix bilood campaign-kii lama sameynin isaga leftigiisana aynaan capacity u lahayn aynu u baahanahay isna WHO in la soo celiyo waxaanu runtii iyadana warwar weyn ugu abuureysa materialkii dawooyinkii iyo agabkii lagaga hortagayo ama lagula tacaalayo xanuunkan cusub ee dengue farka ee xumada ee khatarta dhammaan inay liba jibaarmeen ee liblaameen marka cadi inay $6 marayso lacag badan ku biirtay kaan noolihii qofka lagu xiraayay inuu laba jibaarmay xumad jibintii qofka la siinayay in 50% ayada ay waxay kor u kacday wasaaradda iyo xukuumadda iyo dalka iyo dawladduna inaanay cidna hal xabo oo paracetamol la siin karin xumad jibin aanay siin karin awoodda aanay lahayn ku talagalka aanay lahayn qorshe aanay lahayn waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada dawladda keenta iyo dadka ka ganacsada laftigoogu inay u naxariistaan ummadooda oo aanay ka faa'iideysan xilliga adag
مر هدي أنا يشيلن حكومة يدولد نمط دريال كا وما دو ضمانات قاضي كرتا بالاستاجي كرتا نفرصة ما ينكرتا أو وحني أي نقدين محامش كتشر على جمع عشية إيه أنا وأنا وحكنا دقائق يسلمات يه ينفق هذه كتشرين يجنا إن تاسان وجو باقينا دتك كلي غير سومالي لو حنو باقينا وما دو إني إسكارب ستو دتك تلحسن لجوه هيو guri kasta oo gaado guriga dadka xumad ay ku hayso cid kasta cidii waxa uu wadi karta ay wax tarto wax la isla qabto xaalad weyn iyo masiib ayuu cagaha ku jirnaa u baahan iskaashi isgarabgal u baahan wasaaradda xilka lahayd inay ka run sheegto u baahan xukuumadu inay qabato shaqo dhaba oo wax weeyaan laga qaban karo wax xanuunka dan waa fifarka aad baa u mahadsantahay een okay inta Soomaaliland loo sheegay qof kasta buugan cidii heli karta inay akhrido horta بيش بيش لا آخريو، محاس صورة قلا الله يعقو، محاي نجي إنه إنه سومالي لان كصورة قلا عفمات كده، دوودي اللي هي الكرا، قارلين كريم بكوها بون جاي، دنيا ولا كلاقاتها، وحويان قارلين يسكن، لكن تين لسوق أتضرر كين على شارك هذا بعدهان، يو نلولهان، يدك على هان باه، أديك عن خويدي، بو جو حكو قرن قف كين لقولي تعالو، جيت كقوم بها يتشينكا، ميت قرن السلام لا جيت سومالي لان ما كبحال، وعنه وحويان اللي ديجا ميو، أيه كوه رئيسا. إن ذلك لغو قيبيو بوغان سورة غالا هاين وآن دلكين يدد كين نبا أو حسو كردين إنتا لعاكو راح إنتا والله إتا سؤال شيدو وحي نقونا سيناد ويديسان عدي قبطيسان شان كان يشرار كان إيه كان بين كان وآقا اسمها قودة وسارة دا عافمات كا وتسو ويديسان شان تي عشي لديارينا إيه وحي لعاكو بحينا إذي كسو بارا صحافة دا واحد شاك تي إن باورتي لغو تلقلي أن يحا لغو بوفيو إنها تلغو بوفين إيه غوبها بيا مرينة دا iyo sidoo kale goobaha biyo fariistan saameyn kale ma ka dhalan karta dawadan ay xoolo og yahay saameynta ay ku leedahay nolosha aadamaha wallahi taade waxa la weydiin karaa een deegaanka dadka takhasuska ku ah waxay se laakiin muujinaysaa tamar darro weyn gaadiidkii ay xal loogu talagalay faawin ugu caawisay in loo adeegsanayo kaacadi oo ay iyagu ku shaqeynayaan wasaaradda ahayd inay marka horeba ay yeelato iyadu awooda lagu la tacaalayo xanuun kasto dilaaca qorsheheedi iyo shaqadeedi iyo hawlgalkeedi baabuurtaasina waa baabuurti wasaaradda caafimaadka sanadka hor waa ku ka shaqeynayay een ayaxa iyaga diyaaradahi helicopteriska ay nagu caawisa faw waa baabuur deeqa sunta lagu sido iyo baabuurtaasi shaqada ay hayaan laftigeeda wasaaradda caafimaadku waa tan jaarkeenii wasaaradda beeruhu waa tan jaarkeenii waxa soo weydiisan gaadiidkani suntay buufinayaan waa nuucay حمسة حيد ورق الانتافك الصومالي سي بي اي تي في حرقيسة واو اسبوع كيسو في عيسى حيو ما تكيش سما ما شاء الله سيح معاك كوش بطي واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا